tiknoolajiyadda, waxaa jira dad leh maskax aad u xeeldheer oo jabsada nidaamyada sirta ah si ay u helaan lacag, xog sir ah, ama ay caan uga noqdaan dhacdooyinka ay sameynayaan. Laakiin waxaa jiray hal nin oo taariikhda galay, balse aan sabab fiican u gelin. Magaciisu waa Christopher C.J. Wilson. Waana nin aan weligiis laga ilaawi doonin, sababta oo ah waxa uu ahaa mid ka mid ah hakarada ugu doqonsan taariikhda. Hacker isku maleeyay inuu yahay mucjisada taariikhda, wuxuu iska dhigay wax uusan ahayn, isaga oo si kibir iyo isla weyni ku jirto u fulin rabay qorshe, balse noqday soo afjarkiisa. Ka hor intaan kuwa bilaabin sheekadeena maanta, hackerka doqonnimada ballaadhan sameeyey, isla mid kale ayaan kaaga sheekayn doonaa isla muuqaalka gudihiisa, kaasoo sameeyey dhicitaankii iyo jabsashadii ugu cajiibsanayd ee taariikhda. Magaciisu waa Daahir X, magac been ah oo uu adeegsaday. Lama yaqaan dhalashadiisa saxda ah, midabkiisa, amba xitaa codkiisa, laakiin waxa uu noqday hackerka ugu khatarsanaa taariikhda casriga ah. Saaxiibayaal, nagu soo biira oo subscribe garayso kanaalkan si aan wax badan kugula wadaagno. Sidoo kalena muuqaalka like noo saara. Aan gudaha u galno muuqaalkeena maanta. CJ waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad ugu faraxsanaa tiknoolajiyadda, waxaanu aad u jeclaan jiray sheekooyinka ku saabsan hakarada waaweyn ee taariikhda sida Kevin McNitt. Adrian Lamu waxa uu jeclaa fikradaha ah inuu isagu noqdo qof caan ah oo ay dunidu ka hadasho. Laakiin waxaa jirtay dhibaato weyn. Ma lahayn caqli badan, qorshe wanaagsan, iyo xirfad sax ah. Duniduna waxa la isku dhaafay ayaa ah maskax iyo qorshe wanaagsan. Ninkan ayaa ku suntanaa inuu iska diido wax kasta, isaga oo ka soo horjeestay wax kasta. Waxa uu jeclaa wax kasta oo maskaxdiisa ka guuxayo inuu fuliyo. Waxa uu si qasab ah isugu amray ficil u horseeday naar. Qorshe aan laga taxadirin, aadna looga fikirin. CJ waxa uu maalmo badan ku qaadan jiray barashada barnaamijyada bilaashka ah ee internetka yaala, kuwaasoo la sheegay inay caawiyaan dadka raba inay jabsadaan nidaamyada kombiyuutarada. Laakiin halkii uu si qoto dheer u baran lahaa sida hacking-ka saxda u shaqeeyo, waxa uu si fudud u soo dejistay software ugu fudud, isaga oo u maleynayana in taasi ku filan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, CJ waxa uu rabay inuu galo nidaamka bangiga deegaanka uu ku noolaa, isaga oo rajeynayay inuu ka xado lacag ay dadka dhigteen. Halkii uu isticmaali lahaa xeelado sir ah, wuxuu si toos ah ugu qoray username iyo password. Kuwii ugu caansanaa uu isticmaalayayna ay ahaayeen admin/password123. Si lama filaan ah, bangigu wuu diiday isku daygiisa, isaga oo durba soo diray digniin la xiriirta in la isku dayay jabsasho aan caqli badan lahayn. Intaa kaliya kuma ekaan, wuxuu isku dayay inuu email u diro shaqaalaha bangiga, isagoona iska dhigaya qof sare oo ka shaqeeya amniga bangiga. Waxaanu qoray fariin noocan ah: fadlan ii soo dira xogta sirta ah ee nidaamka bangiga. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo badbaadada akoonnada bulshada. Dhammaan shaqaalihii bangiga waa ay ku qosleen taas, waxayna u muuqatay mid doqonnimo ah, sababta oo ah wuxuu isticmaalay emailkiisa saxda ah, mana uusan xitaa ku xirin wax VPN ah. Maalintaas waxa ay FBI-du bilowday inay raadiso cidda emailkan dirtay. Isku daygii labaad. Haddii jabsashadu u shaqayn weyday, waxaa jirta qamaar. Kadib markii uu ku guuldareystay isku daygiisa bangiga, CJ wuxuu go'aansaday inuu u wareego meelo kale. Wuxuu arkay website-yada qamaarka internetka, wuxuuna ka fikiray, haddii aan xado lacagta qamaarka, cidna i dareemi mayso. Halkii uu si qarsoodi ah u jabsan lahaa nidaamkan, waxa uu email u diray shirkadda leh goobta qamaarka, wuxuuna u qoray: waxaan rabaa inaan ogaado sida nidaamkiinu u shaqeeyo si aan u helo lacag badan. Fadlan ii soo dir macluumaadka faahfaahsan. Haa, sida ay kula tahay dabaalnimo, ama aad u aragto waxaan inaysan dhab ahayn amba khiyaali. Balse xaqiiqdii, ninkan ayaa sidaas ahaa. Wuxuu ku dhaqmayay xitaa qofka caadiga ah ma samayn lahayn. Waxa uuna ahaa doqon dhaafay. Waa sida adiga oo dhahay, waxaan kaxayn doonaa gaari, keliyana adiga oo fiirsaday filimkii ahaa Fast and Furious. Shirkaddii waxay isla markiiba la xiriirtay FBI-da
sababta oo ah CJ waxa uu isticmaalay emailkiisa saxda ah. Mar kale, IP addresskiisa saxda ayuu adeegsaday. Xitaa magaca ugu qoran emailka waxa uu ahaa magaciisa rasmiga ah. Markii la qabtayna, CJ ma uusan quusan. Wuxuu sii waday isku dayo kale, sida inuu galo akoonnada dadka ay ku leeyihiin Facebook, Twitter iyo xitaa Amazon. Wuxuu xitaa sameeyay qalad aad u weyn oo qof walba la yaabay. Wuxuu ku faanay Facebookiisa isaga oo soo qoray, "Hadda waxaan ahay hacker weyn. Xisaabtaada waxaan u jebiyaa sida biyo cabida oo kale." Marka FBI-du aragtay qoraalkiisa, waxa ay go'aansatay inay si degdeg ah u qabato. Waxayna u adeegsadeen xogtiisa baraha bulshada ah, gaar ahaan IP-giisa iyo xitaa GPS-kiisa kombiyuutarkiisa. Maalintaas, albaabkiisa ayaa si xoog ah loogu garaacay. Wuxuuna ogaaday in uusan xitaa fursad u helin inuu kombiyuutarkiisa damiyo. Wuxuu isku dayay inuu tirtiro dhammaan xogtiisa, laakiin halkii uu wax masixi lahaa, wuxuu hal mar badiyay dhammaan faylashiisa. Ugu dambeyn, hacker doqon ku noqday sheeko la yaab leh. Kadib markii maxkamad la soo taagay, CJ wuxuu qirtay dhammaan falalkiisa, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Waxaa la yaab leh in xitaa xabsiga dhexdiisa uu isku dayay inuu hagareeyo nidaamka telefishinka xabsiga, laakiin wuxuu ilaabay inuu isticmaalo wax kale oo aan ahayn user-ka caadiga ah ee admin iyo password-kiisa ee 123. Sheekadiisa waxay noqotay cashar ay dad badan kuwaan qaateen. Hackingku ma ahan wax fudud, mana ahan wax qof walba samayn karo. Waxa uu noqday hackerka ugu doqonsan taariikhda, iyada oo dadka qaar ay u bixiyeen hackerkii isjabsaday amba hacker isaga isjabsaday. Saaxiibayaal, tanin waa sheekadeena xigta. Bilowgii sheekada Daahir, maskaxdii qarsoonayd. Dunida hacking-ka waxaa jira dad jabsada bangiyada, sirdoonka qaranka iyo xitaa nidaamyada difaaca dowladaha. Laakiin hal nin ayaa taariikhda galay. Magaciisu waa Daahir X, magac been ah oo uu adeegsaday. Lama yaqaan dhalashadiisa saxda ah, midabkiisa, da'diisa iyo xitaa codkiisa. Tani waa sheekadii aad ku soo aragtay introduction-kii hore. Ninkan waxa uu noqday hackerka ugu khatarsan taariikhda casriga ah. Daahir wuxuu ku dhashay tuulo yar, halkaas uu ku soo barbaaray isaga oo jecel xisaabta iyo teknoolojiyadaha. Markii uu da'yar ahaa, waxa uu jabsaday Wi-Fi-ga deriskiisa, isaga oo markaas ogaaday inuu si sahal ah u geli karo nidaamyada kale. Waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa baranayay sida ay u shaqeeyaan nidaamyada sirta ah, marka laga reebo qofkii bilaabay inuu jabsado akoonnada Netflix-ka deriskiisa. Daahir waxa uu si tartiib ah u noqday halis dhab ah oo soo taagan, oo ka halis badan hackersyada jira caalamka. Saaxiibayaal, aan u imaano taasoo u suurto gelisay inuu galo faylasha qarsoodiga ah ee la keydiyey. Waxa uu helay xogta sirta ah ee sirdoonka dalkaas, xogo ay ka mid yihiin liiska basaasayaasha sirdoonka ee ku sugan waddamo kala duwan ee caalamka ah, dagaallo la qorsheynayo oo aanan la shaacin dhicitaankooda, xogta bangiyada sirta ah ee qaar ka mid ah maskaxda caalamka, halka hackeryada kale ay ka fakaraan sidii ay lacag uga samayn lahaayeen xogtaas. Daahir waxa uu go'aansaday inuu ciyaaro ciyaar cusub. Waxa uu xogtan si hoose uga xaday meelo kala duwan, waxauna iska dhigay qof aan raad reebin ama aan ka tegin wax tixraac ah oo lagu qaban karo. Markii bangiyada la jabsaday, adduunka intiisa kale hal nin ay raadinayeen. Daahir ma uusan joogsanin. Waxa uu galay nidaamka bangiyada caalamiga ee Swift-ga loo yaqaan, oo ah nidaamka ay bangiyada adduunka ku kala xawilaan lacagaha. Halkii uu lacag si toos ah ugu xadi lahaa, wuxuu abuuray transaction been abuur ah oo u ekaa mid sharci ah. Lacagahaasna wuxuu u diray akoonno dummy ah oo uu adduunku kala dhigdhigay. Wuxuu samaystay akoonno badan aan si toos ah loo ogaan karin, iyada oo lacagaha uu dhacayna uu kala xawilay in ka badan 10,000 oo accounts ah, taas oo aan si fudud lagu qaban karin. Dowlado badan ayaa arkay lacago laga waayay bangiyadooda,
laakiin lama garan karo meesha ay ka baxday. Daahir wuxuu sameeyey xeelad aan hore loo arag. Waxa uu lacagta ku kala xawilay kumanaan akoono oo kala duwan, isaga oo mar kastana wareejinaya si aysan raad u reebin, taasoo ekaanaysa in lacagtaas aan la helin ama la waayi doono. Lacagahaas wuu adeegsaday, balse si aan caadi ahayn oo caqli ku dhisan yahay. Wuxuu u isticmaali jiray inuu u helo xarumo ay hakaro kale isugu yimaadaan, uuna kor u qaado awoodda hacking-ka ee kooxaha kale. Waxa uu ahaa nin halis ah laakiin caqli badan. Sirdoonka ayaa raadinayo, ballanqaadna madaxiisa ayay duldhigeen. Daahir waxa uu noqday magac ay sirdoonku si aad ah uga cabsadaan. Dowlado kala duwan ayaa $10 milyan duldhigay madaxiisa, laakiin cidna ma garan karto halka uu joogo. Waxay isku dayeen in ay raacaan IP-giisa, laakiin wuxuu adeegsaday nidaam IP been ah inay isticmaalaan dadka la shaqeeya. Laakiin Daahir qof kaligiis ah ayuu ahaa, xiriirna lama yeelan hackers kale oo si fudud loo dabageli karo in ay helaan raadkiisa internetka, laakiin wuu ka xirnaa dhammaan xogtiisa gaarka ah. Si la yaab leh, marar badan ayuu FBI-du isku dayday inay la xiriirto si ay u shaqogeliyaan halkii ay xiri lahaayeen. Saaxiibayaal, weligiin ma maqasheen hacker la mid ah Daahir X oo la xiray amba maxkamad la soo taagay? Waa may. FBI-du waxay u adeegsadaan hackerska caalamiga ah inay shaqo geliyaan, iyagoo ka codsanayana inay u fuliyaan howlahooda. Jabsigii ugu weynaa, laakiin wax walba waa ay dhammaadeen. Waa ay isbedeleen. Waxa uu qorsheynayay hacking-kiisii ugu weynaa, mid bangiyada adduunka oo dhan laga wada yaabi doono sida uu waxyeeli doono, taasoo uu ku burburin lahaa nidaamka dhaqaalaha ee caalamka. Laakiin markan waxa uu sameeyey hal qalad. Wuxuu isticmaalay xisaab emailkiisa oo horey ugu diiwaan gashanayd magac been ah, laakiin emailkaas hore ay u isticmaaleen qaar ka mid ah hackers kale oo la qabtay, ayaana tilmaamay in uu yahay qofka emailka leh Daahir X. Markii ay heli waayeen Daahir, waxa ay bilaabeen inay raad ku hayaan dadkii hore ee xiriirka ula sameeyey emailkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Daahir waxa uu joogay guri qarsoodi ah isaga oo shaqadiisii waday, markii si lama filaan ah uu maqlay garaacitaan albaabka. Balse garaacitaanka albaabkaasi ma uusan ahayn garaacitaan normal ah. Albaabka ayaa loogu soo jebiyey. Sirdoonno badan oo ku habaysan qalab casri ah ayaa si xoog leh ugu galay guriga, iyaga oo aan wax fursad ah siin. Daahir ma uu joogin guriga. Wuu ka baxsaday oo kombiyuutaradiisa iyo qalabkii uu isticmaalayay ayaa halkaasi laga helay. Laakiin isaga laftiisa ma uusan joogin halkaasna. Waxa keliya oo ay heleen qoraal laptopkiisa korkiisa ku qoran: haddii aad aniga hesheen, taasi macnaheedu waa inaan idinka horeeyo ilaa xilliga xiga. Micnahuna waa inaydan qaban karin. Maanta la joogo, weli lama oga Daahir halka uu jiro, laakiin waxaa la og yahay in laga yaabo inuu weli dunida dhex wareegayo, isaga oo aad uga sii xeeldheeraaday sidii hore. Ugu dambayn, hacker aan la qaban karin. Sheekada Daahir waxa ay noqotay halyeey taariikheed. Waxa uu ahaa hacker aan dan ka lahayn lacag, laakiin rabay inuu jabiyo nidaamyada ay dowladaha iyo bangiyada ku shaqeeyaan. Lama oga inuu weli nool yahay mise uu isqariyay. Xitaa adiga inuu kula joogaa laga yaabaa, cidna ma garan karto. Waxaa jira dad aaminsan inuu weli shaqadiisa sii wato, isaga oo maskaxdiisa u adeegsanaya si uu u beddelo nidaamyada adduunka. Waxaa laga yaabaa in dib loo arko, waxaana laga yaabaa inuu mar kale weeraro nidaamyada ugu adag ee dunida. Laakiin hal shay ayaa la hubaa: Daahir X waxa uu ahaa hackerkii ugu khatarsanaa ee taariikhda ka dhigay caalamka. Waxa ayna dowlado badan ku wareersan yihiin ilaa iyo hadda ciduu yahay. Xitaa markii lagu galay gurigii uu ku jiray, waxaa la waayay wax yar xitaa oo tixraac ah, sida sawirkiisa, codkiisa, amba xitaa sawir familigiisa ah. Wuxuu si cad isaga fogeeyey wax kastoo tixraac ah, balse maadaama uu bani aadam yahay, qalad inuu galana ay tahay qayb nolosha ka mid ah, weligiisna wuxuu sameeyey hal qalad. Haddaba qaladkaasi muuqaalka ayaan kugu soo sheegay. Qaybta hoos nagula wadaag qaladkii uu sameeyey.